بسم الله الرحمن الرحيم جمهورية فدرالك الصومالية محكمة قبل كبنادر قيبت عقابتا واحدة تشيغة ما أنتوا يتعرضوا طايلح لباتن كبيش التمناد لباكن كوي لباتن محكمة قبل كبنادر وحيكو دواقع ساحة وكن دعواتك سمدي ستهاي بغلطة دباتن إسغال لباكن كوي لباتن أو إذا سنال يكيهين لح إذا سنة أو مقنيالة أو كلاه مات بريدن أو كرد الشي يوكي أو كوكوري كندا وحو دقن يهي مقالة نيروبي وحو وطا دلاشو كنديانا وانا أساسها شركة سهن رشيد عبدي وكياتي وحو كميد يهي أساسها شركة سهن وانا قبير دنك سياسة دي أمنية روبينسون كولين وحو كرد الشي دلك نيوزلان وحونا كميد يهي أساسها شركة سهن خير عبد الرحمن راقي وحو هيستا دلاشو كندا وحونا سهن كغهو القلاء أغاسمها بقالها wuxuuna sahanka ka soo biiray kadib markii uu aabiis geeriyooday oo kamid ah asaasiyasha shirkadda sahan sanadkii 2017 Emmanuel Dizer wuxuu ku dhashay Belgium wuxuu degan yahay Kenya waana khabiir ku takhasusay miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa David Hopkins dalashadiisu waa British wuxuuna kamid yahay asaasiyasha shirkadda sahan kuwaas oo ku wada eedeysan qodobada 199 fakrada koowaad 200 fakrada koowaad 201 fakrada koowaad 204 fakrada koowaad 205 fakrada labaad lala akhriyay 71 xaarka aqabta Soomaaliyeed oo ah dhamaantood dad maqanayaal ah maxkamaddu markay aragtay warqada sumadeedu tahay 566/2020 ee ku taariikhaysan 12kii bishii 4aad 2020 ujeedadeeduna ahayd codsi amar soo qabasho kana soo baxday xafiiska xeerarleeyaha guud ee qaranka maxkamaddu markay aragtay warqada sumadeedu tahay 179/2020 oo ku taariikhaysan 12kii bisha 4aad 2020 ujeedadeeduna ahayd amar soo qabasho iyo horkeenis laguna amrayay qaybta baarista dambiyada CID inay soo qabtaan eedeysanaha sare ku xusan maxkamaddu markay aragtay warqada ku taariikhaysan 14kii bisha 4aad 2020 ujeedadeedu ahayd jawaab celin kana soo baxday qaybta baarista dambiyada CID laguna cadeeyay in eedeysanayaasha aysan dalka ku sugnayn suurtagalna ahayn soo qabashadooda markay aragtay warqada sumadeedu tahay 604/2020 ee ku taariikhaysan 14kii bisha 4aad 2020 ujeedadeedu ahayd codsi baafin xubnaha shirkadda sahan kana soo baxday xafiiska xeerarleeyaha guud ee qaranka markay aragtay in taariikhdu markay ahayd 15kii bishii 4aad 2020 eedeysanaasha laga baafiyay warbaahinta qaranka si waafaqsan qodobka 128-da fakhrada labaad xarafka A ee wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed sharci nambar 84 soona baxay 12kii bishii 20aad 1972 laguna amray eedeysanaasha inay maxkamadda gobolka Banaadir ku hor yimaadaan maalinta Sabtiga 29/2020 si ay iskaga difaacaan eeda loo haysto maxkamaddu markay aragtay si waafaqsan qodobada 34-35 ee dastuurka kumeelgaarka oo lala akhriyay qodobka 14-aad ee xeerka nidaamka garsoorka inay lagama maarmaan tahay si loo bilaabo dhageysiga garmaqalka kiiska loo haysto eedeysanayaasha sare ku xusan waxay u qabatay qareenno si looga difaaco eeda loo jeediyey eedeysanayaasha sare ku xusan maxkamaddu markay aragtay xaashida eeda taasi oo lagu eedeeyey eedeysanayaasha sare ku xusan in ay faafiyeen sirta qaranka ayna taabteen arrimo lid ku ah masiirka ummadda iyo qaranka falkaas oo dhacay sanadihii 2017-2020 waxayna ka dhaceen Soomaaliya gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbaland gobolka Gedo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle maxkamaddu markay u akhriday eedeysanayaasha eedii loo haystay si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta fakrada koowaad xarafka ba maxkamaddu markay aragtay ishortaaga dhinaca difaaca qareennada eedeysanayaasha oo sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir aysan ikhtisaas u lahayn dhageysiga dacwadan maadaama falka ay ka dhaceen Koonfur Galbeed Hirshabelle iyo Jubbaland gaar ahaan Gedo si waafaqsan qodobka 105 fakrada koowaad xarafka ba tirsigiisa labaad lala akhriyay qodobka 5aad iyo 8aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu markay qaraarisay si waafaqsan qodobka 106 fakrada labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay ku qanacday in maxkamaddu ikhtisaas u leedahay maadaama taariikhdu markay ahayd
أفر إلى بعضن كبيش اللي حلا بكم كوي لبعضن محكمة سردلك أي كسر بهذاي أمر سو ورجين دعو لنسية محكمة جبل كمنادر إني اختصاص ولا إني جشو كيس كان محكمة دمر كي أردت حاشدة وحكم بدل كأيد أي كطريق إنسان سديدة بيش تضبط لبكم كوي لبعض محكمة دمر كي آخر ذا أيد سناش أيد الله يستسوى فقسن قضب كبغل يسدح حير كهبك أقابته فقرد يسكواد حرف كبع محكمة دو حيوقع تجوابته ذا إني تاي إني سن جلين دم بيجا ما دام أي مغنياله ينسوا فحسن غضبك بقول له بعتني سديات فقرات أفراد وحك بدل كحيرك هبك عقابته شرع النمبر سديات إن أفر صونا بحاي لبي طبعا كي بيش لبي تمنات كون سقال بقول تضبعته إلا بو محكمة دمر كي أردت دودة فرتان كحفيز كحير العلنتا أيوة فحسن غضبك بقول طبعا أفر حيرك هبك عقابته الصوماليات يو عدائمها وحفيز كحير عليها جود قرن كمحكمة أسوق جود بيسوا فحسن غضبك بقول طبعا أفر فقرات لبعت محكمة دمر كي دقيستة دودة دفاع قرنده ايد سنياش سوا فسن قودو كا 110 iyo 6 xeerka habka qabta Soomaaliyeed maxkamaddu markay dhageysatay gabagabada dhinacyada daacwada ee waafaqsan qodobka 119 xeerka habka qabta Soomaaliyeed maxkamaddu markay aragtay in shirkada sahan laga diiwaan galiyay Soomaaliya laba mar oo kala aheyd 2016 iyo 2018 hoosheeda rasmiga ah oo aheyd cilmi baaris ay ka sameeyayso dhinacyada siyaasadda dhaqaalaha bulshada nabadgelyada waxbarashada iyo caafimaadka maxkamaddu markay aragtay warbixinta ay shirkada sahan qortay oo wax xiriir ah aan la lahayn arrimihii ruqsadda loo siiyay kaagana way cadtay hooshii loo fasaxay una way cadtay howlo kale oo isan shaqo ku lahayn maxkamadda waxa uu cadaatay koow in adeesana Matt Brydon ku dhashay UK haysta dhalashada كندا دجن كينيا أهنا ملكي لها السهن لجوه لا أدى كحسن قضبك بقول سجاشن السجال فقرض الكويت حركة عقابته سوى فحسن قضبك بقول لبعض يسدح حركة حبك عقابته سوماليت محكمة يدور راعي سو قضب هذا قضبك بقول لبعض تاني أفر فقرض الكويت حركة حبك عقابته سوماليت وحيسيدو كلا كوه الشيء هذا سنة مات برايدن قضب هذا لا بقول طبعاً يشان فقرده كوات يه صدق بقول لبعضن يسدد حركة عقابة الصوماليات سدوا كلا سوا فحسن قضب كبقول لبعضن يلا بحركة حبك عقابة الصوماليات وحيكو يسئ إذا سنها ما برايدن قضب هذا كلا أهل لا بقول فقرده كوات لا بقول يكو فقرده كوات لا بقول يأفر فقرده كوات لا بقول يشان فقرده لبعض حركة عقابة الصوماليات sidoo kale maxkamaddu waxa uu cadaatay in eedeysanayaasha kala ah Rashid Abdi, Khair Abdirahman Raage, David Hopkins, Robinson Collin iyo Emmanuel Dizer aysan xafiiska xeeraliga guud ee qaranka u soo gudbin cadeymo ku filan si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxay ku weydiisay eedeysanayaasha sare ku xusan qodobada kala ah 200 faqrada koowaad 201 faqrada koowaad 204 faqrada koowaad 205 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dambiile Matt Brydon ku dhashay UK degan Kenya 5 sano oo xarig ah sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku weysay eedeysanayaasha kala ah Rashid Abdi, Khair Abdirahman Raage, David Hopkins, Robinson Collin, Emmanuel Dizer, si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka qabta Soomaaliyeed ee xafiiska xeeralinta ku soo eedeeyeen. Maxkamaddu waxay sidoo kale ka mamnuucday hay'adda sahan inay ka howlgasho geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 26/12/2020. Cidii aan ku qanacsanayn waxaa u furan rafaan muddo sharci ah oo gol yahay. Wabillahi tawfiiq maxkamaddan aanu xarinta.